waxaa si toosa waddanka Malaysia uga bilaabmay codbixinta doorashada xildhibaanada golaha baarlamaanka ee waddanka Malaysia. Waddankani Malaysia ayaa lagu soo doortaa xubnaha muhiimka ee mataraha u qabanaya hoggaanka waddanka oo ra'iisul wasaaruhu ka mid yahay nidaam ay xildhibaanadu markaasi cidda ugu muhiimsan ay u gartaan amabase kuraasta ugu badan hela ayaa noqda ra'iisul wasaaraha kaasi oo xukuma xukumadda. Halka guud ahaanba waddanka Malaysia uu xaq u leeyahay inuu maamulo boqorka waddankani ololay in badan socday oo 7 bishii Abriil aynu soo dhaafnay ayaa la kala dalay xildhibaanadii hore ee golaha baarlamaanka ee waddanka Malaysia, waxaana olole aad u ballaadhan oo ay kala hogaaminayaan ra'iisul wasaaraha haatan majaraha u haya waddanka Malaysia ee Najib Cabdirasaaq iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaridka oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee Malaysiyada casriga isagu sameeyey ee Dr. Mahathir bin Maxamed iyo ku-xigeenkiisa Anwar Ibrahim oo isagu haatan jeelka liinta ku cabaya. Cabsidii ugu weyneyd ayaa wajahaysa xukuumadda haatan talada haysa ee Najib Cabdirasaaq, maadaama uu ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Malaysia oo aan in aad ay dadku u jecel yihiin isla markaasina si iskiya uga tagay xilka uu ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha haatan ka arrimiya waddanka Malaysia inuu musuqmaasuqii abid ugu ballaanaa uu ku dhaqaaqay dalka Malaysia. 82 million ayaa ku dhaqan waddankan Malaysia, waxaana 15 million oo ka mid ah oo loo diiwaangeliyey inay codkooda dhiibtaan ay guud ahaanba doorashadan ay uga darooreen ee degmooyinka iyo gobollada ee waddankan Malaysia. Harabaan Pakistan oo iyadoo ah xulafada rajada iyo sidoo kale isbahaysiga qaranka oo markaasi uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Cabdirasaaq ama waan idhaahda Najib bin Cabdirasaaq ayaa iyagu markaasi ololahoodii ay dadka ku kasban lahaayeen bilaabay. Waxaa la rajaynayaa in dhowaan si rasmiya ee loogu dhawaaqi doono 14 bishan aynu ku guda jirnay ee May cidda ku guuleysan doonta kuraasta ugu badan ee waddanka Malaysia ee baarlamaanka, taasi oo markaasi iyadu dooran doonta cidda markaasi majaraha u qabanaysa ee ra'iisul wasaaranimada waddanka Malaysia bedelaysa. Ra'iisul wasaaraha waqtigani ka arrimiya waddanka Malaysia ayaa 2009 xilka yimid, waana muddoxileedkii saddexaad ee uu haatan u loolamayo inuu waddanka Malaysia mar kale uu majaraha hoggaanka u qabto. Ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Malaysia Dr. Mahathir bin Maxamed ayaa ku eedeynaya dowladda waqtigani ka arrimisay waddanka Malaysia inay hoos uga dhigtay qorshihii markaasi horumarka ahaa ee waddanka Malaysia loo qorsheeyey sanadka 2020-ka. 29 jirkan ra'iisul wasaaraha hore ka ahaa dalka Malaysia ayaa isagu markaa kalsoonida ugu badan ee shacabka waddanka Malaysia haysa, inkastoo aan la saadaalin karin cidda markaasi hoggaanka amabase guulaha ugu badan ka soo hoyn doonta, maadaama waddanku uu nidaam baarlamaaniya ku xidhan yahay oo cidda kuraasta ugu badanaysha ay mataraha kursiga ra'iisul wasaaranimo ee waddanka Malaysia ay markaasi iyadu ay qaban doonto. Waxaa iyadana gaar loo adkeeyey goobaha codbixinta ee guud ahaanba waddanka Malaysia, sida ay dowladdu sheegtayna waxaa la hawlgeliyay in ka badan 60,000 oo askari. Goobo badan oo codbixineed oo ku yaala waddanka Malaysia ayaa si nabad ah codbixintu ay shacabku ugu dareereen. Wararkii ugu dambeeyay ee doorashada waddanka Malaysia ku saabsan ayaa sheegaya in kuraasta ugu badan la filayo inay yeeshaan isbahaysiga mucaaridka ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Malaysia Mahathir bin Maxamed, waxaana la sheegayaa in tiro 300 ah in la isdhaafsiisan yahay, inkastoo natiijada si rasmi ah loo soo saarin laakiin natiijooyinka hordhaca ah ee laga helayo Komishanka Doorashooyinka ee waddanka Malaysia ayaa sheegaya amabase laga dheehan karaa in uu ku horeeyo xulafada uu hogaaminayo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Malaysia Dr. Mahathir bin Maxamed. Lama saadaalin karo cidda la filayo markaasi inay timaado hoggaanka ee ku guuleysan doonta codadka ugu badan ee kuraasta baarlamaanka ee waddanka Malaysia, maadaama oo 2 nin ee kala hogaaminaya xisbiga mucaaridka amabase xulafada mucaaridka ee ugu badan waddanka Malaysia iyo sidoo kale xukuumadda talada haysa ay yihiin ragga siyaabo kala duwan xilka ugu iman kara. Haddii aan eego dhanka hogaamiyaha mucaaridka ee uu hogaaminayay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Malaysia Dr. Mahathir bin Maxamed, oo ah ninka Malaysiyadan cusub, isagu sameeyey waxa uu ku andacoonayaa oo markaasi uu ku dhaliila xukuumadda waddankan iminka talada ka haysa uu hogaaminaya Najib bin Cabdirasaaq inay markaasi musuqmaasuq aad u baahsan ay samaysay, taasi oo la filaya haddii talada lagaga guuleysto ra'iisul wasaaraha haatan ka arrimiya waddanka Malaysia ee maxkamad la soo saari doono oo markaasi qodobadaasi loo cuskan doono ay yihiin musuqmaasuqaasi markaa waddanka Malaysia uu markaasi uu ka geystay.
إن حزبك معارض كدكتور مهاتير بن محمد هو جامين يا يا سيدا دم بدن أورير ملاسيا هي أي شيءان ويهني كأوجب بدن الله صادلنا يين وياي إن أما بس هو يمد كرسيا إن كستمر كاسيس بلا كابن كبعدي وحيل ككورة جندا إنه كحجين كيسي هراء إدل كملاسيا إن أنور إبراهيم وصلت كي كل يسقال بقول يستدي سقاشن كي أي سقى سجارة أي سكو خبتين هو أي دقال ونحمري تاسيو أريمه سياسة ودن كملاسيا أي سنة كلا ولا كل يستدي طبعاً أنت أي دب ويشيين أي مركلة أي مرك ودن كملاسيا أي تعلي هنا أي جانتها كو خبتان أو دكتور مهاتير بن محمد وحيل ككورة تيو كحجين كيسي هراء وهاتن تيل ككشرة dowladda waddanka Malaysia ayaan iyadu wax wara ka soo saarin nidaamkan ama socod bixinta waddanka Malaysia ka bilaabatay warbaahinta caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ayaa la faafreebay inay tabiyaan wararka ku saabsan doorashada waddanka Malaysia maalmaha soo socda ee la filayo 14ka bisha ayaa lagu dhawaaqi doonaa cid ku guuleysatay kuraasta ugu badan ee waddanka Malaysia taasii ayaana dooran doonta cid hoggaaminaysa khadar Isa dere Sab TV magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Malaysia